حفلة سير سرا لو سو أبابولين لغونا دافورو يهي هاي أدعو سوب أولا مقع بحذي بلوشة تراس عيا لغو غبتين مقالة دا كولمبوس إيه قبل كأوهايو إيه ودن كمريكن كا هاي أدن أو كشاقين دون تاو دمادة جيس كأفريكا إيه دلال كدبادة إيه وحا اللو استيي وأدي جدا بلوشة دا غارهان أرمها سياسة دا ودا غافكارها بلوشة دا إيه دولد نمدا دافور كبلوشة تراس تي وحاكا سوقيب غالي مسوريين إيه سفيراء كمديين سفير كدولة دا الصومالي أفن إيه واشنطن ديزي أمباسطر علي الشريف سفير كقرمد مدوبي أمباسطر أبو كربالي سفير كدولة دا الصومالي أفن إيه يوكي أمباسطر عبدالقادر أحمد خير وزير كوريا الرماه الدبادة محمد عبد الرساق سفير كوريا قرمد مدوبي فاضم إساق بيحي سناتر عبد الرساق حريد حلبان إسماعيل محمد دقي هري اي مقالة مقدشو حسن الجلعو مسلح أساسي مقدشة بوك فير محمد ديني مسؤولين كسعودي دولة دا قبلكا قار كمي ده هجانك جامعة دا أوهايو ستيت يونيفرسيتي إيه هالدور كالي وميسان كل حلي بلوشدا دمان كقيب قلياشا يا وحا اي بوغاديين لدبدا هي أدن إيه أكري جيه إيه نغطمت كشاقيسا وناقو أمد سوماليا دا وخير سوكر دي وان فيلايا باذن الله تعالى معهد كان انو هرساد هذا هولها سوكله رونتا يا رب كعبسغا يا دقنكا وناغسن او سوبن او سومالياد يا مد حنيفكو اسلاميدنا او الاليه سي ولاله او شيكتي بروش تراست وا وخا لوغو باهن يحي سومالياد waxay dhahan war hela tale hela dad badan oo iga dambeeyay ba insha Allah baahida loo qabo بروش تراست faafahin doonta guri dawladnimo leh wadaniyad leh iskuulka ku soo barbaaray ku soo gaaray 18 sano 20 sano maskaxda wax dhisi karta oo wadaniyad keen karta halkaas ay taala waan taageereynaa insha Allah bulsho trust wax kasaani uu qaban karo insha Allah markii aan January officially halka u galno insha Allah walaashay garab baan u hay waa ku taageerayaa garab baan u noqon baahiyooyinka aad heysheen waa ku ajagtan waa ku wada jira waa ku loo baahan yahay wax laga qabto waa kuwa loo baahay inaan garab isuwada noqono ee macal waayelkaan oo kala ila madam aanay Columbus aan kamidahay waxaan rabaa marti sharafta inoo timid ee wasiirkeena Maxamed Cabdirasaaq iyo safiirkeena Cali Sharif inaan ku soo dhaweeyo magaalada oo naga soo qayb galay xafladda aan qaaliga ee Somali Americans aan waxaad ku amaanantihiin bulshadii aad u imaateen inaad ku soo kordhiseen wanaag iyo qurux firfircooni ganacsi waxaan halkan runtii meelaha aad gaarteen hadda uu ah aan isleeyahay ay caawa tahay munaasabadan inaan acknowledge gareeyo oo aan u hambalyeeyo waxa weeye in doorashadii hadda dhacday ugu dambeysay Soomaali aad u fara badan dad Soomaali asalkoodi yahay aad u fara badan een qaarna dib loo doortay qaar cusubna ay ku soo baxeen magaaladiina ay ka mid tahay taas waxay markay waxaan rabaa kaliya een inaan u hambalyeeyo walaashan qatro iyo tiimki la shaqeeyay ee urintan ay uriyeen think tank aan leeyahay bulsho trust oo runtii arin loo baahnaa ah sidii walaalahay iga horeey sheegayna loo baahan yahay in wixii intayna dhicin reactionary kale inaan noqonin oo proactive la noqdo aan dadka Soomaaliyeed horta culma ismaan naba laakiin haddana isma aaminsan si ay isu aaminaan marka nabadna ugu wada noolaan horumarna u gaaraan maxaa loo baahan yahay ko systemka dawladnimada inaan qabyo tirno aan u baahanahay research kaas si aynaga ah law makers dalka hadda joogo xirtaamkan shaqeynayaahay aan u sameeyno waxaan u baahan inaan helo caqabadaha laga soo wada hadlay oo dhan waa wax waaqic ah jira way think tank kuna waxay ka shaqeeyaan kaliya inay research based results ay keenaan si taas loo helana waxay u baahan tahay inaynu helo dadka diasporada ama educatoriska ama critical thinkeriska Soomaaliyeed ama halkaan ama meel walba duu kamida ku nool Khadra Maxamed oo ah aasaasaha hay'adan ayaa ka warbixisay hadafka ay u sameeyeen hay'adana Bulsho Trust waxay ku gaari doontaa himiladeeda
iyadoo sameynaysa cilmi baaris siyaasadda madax bannaan ka qayb qaadashada tayeynta adeega asaasiga ah iyo qaadista tallaabo toos ah si loo sameeyo isbeddel waara oo ku dhisan iskaashi iyo xeelado siyaasadeed. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.